السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ما تحن بلابدنا إن شاء الله لكتير كيني كواد فكرت أو ميديكال لابوراتوري فكرت أو ميديكال لابوراتوري وحن نكب لابدنا إنترودكشن نكب حنا مهرنا نكب حنا إنه كلية دشي بارك ميديكال لابوراتوري إنه جو حق سعرتنا أم عدد إنه قطلا قال أيهين إنه سوق بين إنه لكتير كان ويا هي التارجت جروبس كأما عدة إنه أي خصائصه medical laboratory students ama ardayda kulliyada sheybaarka ee waliba medical laboratory technology digaad ma bachelor degree and lecture kuna xweeyaan ibraahim maxamuud ama ibraahim xikmaawi inta hadin ka gudubno waxaan toos bilaabtoona introduction to medical laboratory technology medical laboratory technology wuxuu yahay inaga oo mid insha Allah u sharxi doona medical laboratory science marka medical laboratory science aanu laga wadaa medical ama kulliyada sheybaarku waxa ka tirsan tahay qaybta applied science ka caafimaadka waana waxa weeyaan is complex field embracing a number of different disciplines such as microbiology, hematology, clinical chemistry, urine analysis, immunology, serology, histopathology, immune hematology, molecular biology and others. Molecular marka medical laboratory science waxa weeyaan field ballaaran ama department ballaaran ama kulliyad ballaaran taasoo koobsanaysa a number of different disciplines ama branches u kala baxaysa maana marka kulliyadan maadaama ay tahay kulliyad ballaaran waxay sii leedahay sub branches ay ka mid yihiin courses ka ugu muhiimsan ee lagu qaato waxaa ka mid ah microbiology-ga hematology-ga clinical chemistry-ga urine analysis-ga immunology-ga serology-ga histopathology-ga immune hematology-ga and molecular biology-ga and others maana hawiyin kun ka waxa weeyaan major courses ka lagu barto kulliyadkan waxaana hoos imaada other courses kale introduction to soo galo introduction to medical laboratory technology hadaba muhiimadda kooda xasaarna horta waa medical laboratory technology oo ah free laga galay kulliyada sheybaarka waa basic course that equips the student with most essential knowledge and skill pertaining to medical laboratories hawiyan kulliyadan hawiyan ardayda wax lagu hubaynaya ama maxay ahay to hubki aan maxay ahay to looga dhigaya hawiyan the most important essential knowledge in leeyihiin maxay arday yihiin theory ahaan dhisan oo knowledge aqoon leh and skill is soo kale practical and theory ahaan and theory labadaba dhisan pertaining oo ku taxaluqato medical laboratories oo ah kulliyadda sheybaarka ee nimka leena macnaheena inaad aqoon theory ahaan iyo skill ahaan practical ahaan labadaba aad tahay qof dhisan hadda waxyaabaha muhiimadda saarso wax ka mid ah oo la doonayo inaad qabato wax ka mid ah inaad garanayso importance of laboratory service maana adeegyadu bixiyo laboratory service-ku maadaama ay tahay shaqadaadi ama xirfadaadi skill-kaagi aad u yeelanaysay theory ahaan iyo waxyaabaha skill ahaan ama practical ahaan sidoo kale inaad garanayso role of medical laboratory technologist maana maadaama tahay medical laboratory technologist ama bachelor degree waxaa muhiim ah inaad garanayso function-ka aad qabanayso ama shaqada aad ka qabanaysid ee sheybaarka ama goobta caafimaad ee sheybaarka use of laboratory wares waxaa muhiim ah inaad isticmaasho laboratory wares-ki oo aanad meesha iska gelin inaad xidhan tahay maxay gownkii gloves-kii mask-kii waxyaabaas oo dhan xidhan tahay goggles-kii instruments and sterilization techniques-kii inaad garanayso qalabka sida loo isticmaalo sida loo sameeyo sterilization oo looga dhigo maxay techniques-kii free from microorganism sidoo kale inaad garanayso prevention and control of laboratory accidents manaa haddii meesha wax qof kula shaqeynayo kale ay wax gaadhaan aad garanayso sidii looga hortegayay iyo sidoo kale sida control loogu sameynayo si aan qofkaasi aanu ugu faafin maxay tahay tusaale ahaan kale ee wixii ku dhacay sidoo kale institution of quality control system institution-ka ama hospitaalka aad ka shaqeynayso waa inuu leeyahay quality control system waa leedahay check-up wax saxaba ama wax khalada waayo waxaad u shaqeynaysaa bulsho baladooniya inaad baad gacanta ku haysaa maxay tahay xaaladoodii caafimaad and this course-kan hadaba loo yaqaano medical laboratory-gu wuxuu muhiim u yahay extremely important u yahay aad muhiim u yahay for the students as its way to easily understand various professional courses such as hematology, bacteriology, urine analysis, parasitology and others anaa course-kan waa course-ka ugu muhiimsan ee takhasuskaaga ee aad xoog saari doonto haddaad tahay kulliyadda medical laboratory-ga ama sheybaarka waxaan ku sahli doontaa ma intan inaad courses-kan barato waxay ku sahli doontaa inaad noqoto qof xirfad leh oo ku shaqeyn karaya xirfadan medical laboratory ama sheybaarka hence maadaama the great emphasis should be given this subject matter to train qualified marka waxa weeyaan waxa muhiim ah
in kor lagu qaado oo training qualifier lagu siiyo oo lagu laga dhigo qof aqoontii iyo quality-ga leh sidoo kale competency ah competent macna strong cilmi ahaan dhisan skill and hayto knowledge and task oriented medical laboratory technologies sidoo kale ku ahmahay qaban karaya shaqadii medical laboratory technologies ama shaybaarka general of fiyadan ka bixino aragti guud medical laboratory-ga aynu ka bixino waxaan ku xusoo sheegnay medical laboratory science oo kale waxaan soo sheegnay medical laboratory technology wuxuu yahay iminkana mid doonno si qaadato waxaan dhigan doonaa laboratory wuxuu yahay laboratory waxa weeyaan is a place that is equipped with different instruments waa meel taasoo ku qalabaysan ama goob ku qalabaysan qalabyo kala duwan equipments iyo instruments waxay kala duwan yihiin equipmentska waxaa inta badan la yiraahdaa waxaa hoos yimaadeen instrumentska equipmentska waxa weeyaan sida mashiinadii oo kale waxyaabahaas instrumentska waxyaabahan yarana wax lagu cabiro sida maxaytoy bisamadi iyo waxyaabahaas oo kale weightka lagu sameeyo marka la sameynayo tusaalaan oo kale la sameynayo bacteriological culture oo kale chemical reagents iyo waxyaabahan reagentska lagu dardarayo si loo eego falgalka kiimikaad ee ka dhex dhacaya tissueska ama celska ama waxyaabaha testing ku sameynayso for performing experimental works sidoo kale wax lagu qabtaa tijaab ayaa lagu sameeyay meesha lagu sameeyay waxa weeyaan laboratory-ga research activities sidoo kale waxa lagu sameeyaa cilmi baaris waxba lagu xaqiijiya and investigative procedures sidoo kale waxa lagu sameeyaa waxaan wax lagu baaro biological samples-ki medical laboratory-gu is one part of the laboratory that's equipped with various biomedical instruments imkan waxaan gelinnaa marka waxaan soo qeexnay imika laboratory waxaynu ku xijin doonaa medical laboratory wuxuu yahay waa qayb ka mid a laboratory-ga kaasoo ku qalabaysan isagu various biomedical instruments waa qalab loo isticmaalayo biological samples-ka oo biomedical instruments-ka loogu talagalay macnaha lagu baadho waxyaabahan biological specimens-ka ama samples-ka ama maxaytoy laga soo qaadanayo qofka bini-aadanka maadaama inanu huyumanu shaqayn doono instruments equipments materials and reagents for performing different laboratory investigative activities ana waxyaabaha lagu qabanayo shaybaarka lagu sameynayo weeyaan hadda waxaan isticmaalna waxa weya biological specimens inagoo isticmaalayna biomedical instruments equipments materials and reagents waxyaabahaan soo sheegnay ayaynu samayn doonaa biological specimens waxaa ka mid a whole blood nadoofka soo qaado oo dhiig macnaha waxaa la isku dhahaa platelets-kii RBC-ga WBC-ga serum-tii plasmadii urine-tii stool-kii iyo waxyaabaha la midka oo serum-ta iyo plasmadii bada waxay kala duwanaayeen serum-ta waxaa ka maqnaa waxyaabaha loo yaqaano clotting factors-ka urine-tii oo aan ku samaynano physical examination chemical examination and microscopic examination iyo stool-ka inuu isticmaali doono parastology inuu ku baari doono parasites-kii helminth-kii iyo waxa loo yaqaano birtsumi labadiiba okay waxaan dhihi doonaa iminka classification of medical laboratories inaynu kala qeyqeybino kala qeyqeybintaay kala qeybisay markaa ay laboratories laboratory-ga ay ka samaysay classification ku samaysay WHO World Health Organization waxay u qeybisay afar nooc iyadoo u eegaysa biosafety biosafety macnaha laga wadaa badbaadada qofka iyo maxay ahayta bulshada maadaama qofta patientska iyo ay ku imanayo community-gii aad community-ga aadnaa ku qabanayso aadnaa tahay laboratory personalki ka koowaad ba waxaa loo yaqaanaa basic laboratory level 1 iyadoo loo eegayo marka biosafety-ga midba midku ka dambeeyo uu kasii khatar badan yahay basic laboratory level 1 waxa weeyaan simplastic kind waa ka ugu fudud an adequate work for its organism kuna filan inuu ku shaqeeyo qofka bini-aadanka oo macnaha laga wadaa organisms waxa laga wadaa iminka laboratory personalki iyo community-ki labadaba wuxuuna leeyahay low risk to the individual laboratory personnel as well as to the members of the community ana waxuu khatar ku leeyahay laboratory personnel qof ka shaqeynayay iyo community-ga iyo patient-ga ahaa ee uu maxaytoy laboratory-ga markaa imanayay such organisms are categorized under risk group 1 markaa risk laboratory level 1 kan wuxuu hoos tegayaa risk group 1 waana ka ugu sahlan marka inuu eegno kuwa kale soo socda say sheegtay WHO these organisms are unlikely to cause this human disease waxna way yartahay inay xanuun sababaan ama unlikely weeyaan chance weyaan waxaa ka mid a food spoilage bacteria inay bacteriyadii ay bedesho change ku samayso cuntadii iyadoo ku samaynaysa waxayatoy destruction ama cuntadii isagoo isticmaasho nutritionskii waxay isaymis ku sii deyso kadibna ay ku samayso spoilage ay bedesho
qaabkoodii hore ama structurekoodii common modis and yeast waxaa ka mid a mycologica magala joogo modis iyo yeast diamorphigi oo inta badan iyana waxay sababa inta badan dadka overgenistiga ay maadaama environmentiga xaabaha la xeedhaan iyana saameyn badan kuba keenayaan laboratory personnelki iyo community labadii. Basic level of laboratory level 2. Basic level of laboratory level 2 isna waxa weeyaan waxa inta badan waxa uu leeyahay isagu riskigiisu waxa ka soo bilowdaa from start to moderate risk wuxuuna ku yahay laboratory workers laakiin limited wuxuu ku yaryahay limited risk uu yahay members of the community ana inta badan waa limited uu ka xadiday inta badan kuma saameyn badan kuma yeelanayo members ka community. Waxaana aanu ku taraskaraynaa organism maadaama labadan ay sheegaynaa uu yahay laboratory personnel iyo community-gii waxaanu ku dareynaa risk group 2. They can cause serious human diseases. Haddaba waxa weeye laboratory basic laboratory level 2 waxa weeye waxa sababaya serious human diseases. So carry but not serious hazard to the availability of effective preventive measures and treatment. Ana qofkii saameyntu ku yeesho khatar weyn laakiinse waxay leedahay isagu maxay effective preventive measures maana waxa ka hortag bay leedahay qofkii la daweyn karo markaba laga gaari karo khatartii intaanay ku baahin iyo treatment qofkii la daweeyo. Example waxaa ka mid ah staphylococci, streptococci, enterobacteria oo ah kuwii ku dhacayeen xayata intestineska, salmonella typhi baa ka mid ah and others iyo kuwo kale. Haddii usage laboratory should be clean, laboratory-gaagu inuu yahay mid nadiif clean ah. Prefer end of space when you lay your so kale meel space oo weyn oo dibixii aad kala qaybsan wixii si aanay se u yaraato riskigi. Have adequate sanitary facilities and equipment with autoclave when you lay hay waxyaabihii lagu sameeyay free from sterilization lagu sameeyay sida autoclave ka kale iyo sanitary facilities ka waxyaabaad ku nadiifinaysay shay baartaaga si aanu xayato dadkii aanu infected karay. Ka ugu dambeeya waxa weeyaan containment laboratory level 3. Containment laboratory level 3 waxa weeyaan inagu u eegayna by safety ama xayato badbaadada qofka iyo bulshada. Waxaan weeyaan more advanced and suitable for work with infectious organisms such as that present high risk to the laboratory personnel but low risk to the community. Maadaama aad meesha ka shaqeynaysid kani wuxuu riskiga ugu badan gaarsiinaya ama khatarta ugu badan gaarsiinaya qofka laboratory personnel-ka ah. Waayo isaga maadaama ka shaqeynayo oo meelo gaara loo sameeyey qofku maadaama ka shaqeynaya inta badan isaga wuxuu la sameynayaa adaptation inta badan isaga jooga ku sugan marka riska ugu badan isaga la kulmaya marka loo eego bulshada. Waxaanu ku dareynaa categorisation ku dareynaa qaybtan ku dareynaa waxa weeye risk group 3 by WHO markaan nagu u eegayna waxaa ka mid ah tuberkal basilaidi ama waxa loo oran jiray megabacterium tuberculosis tekerejatay TBD waxaa ka mid ah salmonella typhi oo ah inay keento typhoid ay keento waxaan waxa weeyaan etiology agent in HIV baa ka mid ah human immunodeficiency virus waxaa ka mid ah yersin iyo kutusoo kale ina bacteria iyo others waxyaabahaas marka hoos imanaya high risk-ka oo u baahan taxaddar dheeraada. The principle is to remove the basic laboratory organismal activities with particular hazards. Maxaa weeyaan in gaar laga dhigo sidoo kale loo sameeyo activities-ka lagu sameynayo halkaas hazards weyn principle-ka meesha laga saaro waxyaaba khatarta sidii u keenay macnaha khatarta meesha laga keeno oo aad la isaga ilaaliyo. They are easily transmitted to airborne. Waayo waxyaabaha ku gudbi karaan wax ka mid ah airborne oo qofkii tusaaleno kale haddaan waxba xidhnayn dee sankii afka respiratory-ga qaadanaya inkastan baa ka mid of contaminated food inaad isticmaasho adoo tusaaleno kale gacmihii dee ku soo baalgeeyey oo aan golofsi ha isticmaalada cuntadii cunto uu kugu gudbaya or water and bee and barentral sida waterka waxa ku gudbaya oo kale salmonella typhi oo kale bee wasaqaysnaam stagnant waterki. Such a laboratory should be in separate room with a controlled access by authorized staff. Kaweena leedahay authorized staff qof awood u leh inuu waxan kontrolo oo maamulo oo kala hagaajiyo kala saarsaaro si haytoy riskigiisa looga badbaadiyo. It should also be fitted with microbial safety cabinets. Waana leedahay meel marka waxyaabihii ku keenaya khatarka oo dhan aan leedahay shaabogoska iyo waxyaabihii safety cabinet kina taaysto. Risk group 4 better video chat ayaan oo ah kii ugu dambeeyay oo ino socday maximum containment laboratory maximum containment laboratories intended to work with viruses
marka fayraska xaalad laga shaqeeyay soo risk badan u yeeshay way risk fayraska tabana waxaan lahayn wax dib u ah way sababtu waxa weeyaan target brace baa inta badan loogu tago malaha way ogtiin diima coronavirus waxa halkaas uu treatment is la leeyahay waxa weeyaan virus virus inta badan wax dib u ah looma hayo for both laboratory personnel and the community high risk marka uu khatar weyn buu yahay laboratory personnel ka qofka laboratory ka shaqeeyay iyo community labadaba sidii organisms arka tarbaysa and the risk of form ma ku dareyna waayo madam yaa ka ugu khatarta badan example waxa soo qaadan kana small bug ski ebola waxaan wax weeyaan viruses less fifa and others iyo kuwa kale to most of these organisms are cause a serious disease because are already transmitted from person to another person ma qof qof ugu gudbin airborne ugu gudbo ama contaminated water ama contaminated food ama hayto inhalation habas la ugu gudbo these laboratories are usually separate building with restricted control access marka weyn qayb gaar loo sameeyo oo sidoo kale control access lagu sameeyo bulshadii si loo ilaaliyo qofkii laboratory personnel gaar ah taxaddar badan ka galo thank you see you next videos assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh